asalaamu calaykum daawadayaal kuna so dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey doorashada puntland ee cidda hogaaminaysa natiijada lahayo ayaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada qalabka sida ee puntland iyo kuwa qabaa'ilka oo dib ugu laabanaya magaalada laasacanood ee gobolka sool kadib markii doorashooyinka puntland ay soo illaadeen buuqiina uu yaraaday hubka dowladda federaalku ay gacanta ku dhigtay maxaa ka jira in lala damacsanaa <laughs> weerar lala eegto mid kamid a mas-uuliyiinta sare ee dowlada federaalk halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xogaha gaarka ah ee la <laughs> helay qeybaha kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararka ugu <laughs> dambeeyey <laughs> dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya aaga deegaanada hoostaga magaalada oog ee gobolka sool halkaas oo ciidamada somalilan iyo sidoo kale kuwa ac c ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan maanta ka wadaan intaadawtqdbawararkeen daawad kusoo dhawo wararkarmeystrvlo grsrgrbe la wadaag saaxiibada aragtid qeybta hoose ogu raab aanu ku bilowna waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan fursado waaweyn oo ay lumisay xukuumada madaxweyne siciid cabdulaahi deni taasoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey guud ahaan baa dhaqdhaqaqyada kala duwan ee xagga siyaasadda iyo doorashada saciid cabdulahi dene iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay inay lumiyaen codka kalsoonida ee shacabka degnada puntland iyadoo weliba codka ay markaan u muuqdaan inay si xambaarsanayaan qaar ka mid a <mimitra> xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn kaga soo horjeeda siciid dane iyo taliskiisa intalaogyahay islamaraana hordhac ah ee xogtooda la helay waxaa si rasmiya doorashada ugu sareeya islamarkaana hogaaminaya kooxda mideeye ama ururka mideeya uu hogaaminayo genaral asa diyaano sidoo kalena sicidane ayaa la aaminsan yahay inuu ka hooseeyo hiigsigii iyo halkii uu hiigsanayay ee ku adreyd in doorashada boqolkiiba siddeetan uu ku guuleysto islamarkaana uu kaga adkaado dhammaan kooxaha siyaasadeed ee la tartamaya puntland doorashada ay qabatay haddii ay ku soo baxaan urur siyaasadeedyada kale oo aan ahayn midka siciid cabdulahi deni ayaa waxaa muuqan doonta inay samaysay taariikhda doorashadii ugu hufnayd uguna cadaladda badnayd balse haddii ay soo laba kacleeyaan koox siyaasadeedyada madaxweyne deni isla markaana ay sameeyaan in qorshe sanduuqiyada ayna lahayn lagu horumarinayo waxay abuuri kartaa jahwaraer siyaasadeed oo cusubii sidoo kale mucaaradka qaarkood mar kale ay hubka soo qaataan sicidane iyo sidoo kale taliskiisa dhinaca kale haddii doorashadu ay si hufan ku dhacday oo ay xor tahay waxa suurtagal ah in ay sameeyaan tallaabooyin ay isku xayeysiinayaan islamarkaana iyaguna ay ku xaqiijinayaan in doorashada laga guuleystay iyadoo weliba ay suurtagal tahay in ay diidaan meelaha qaarkood natiijada ka soo baxda dadaalada ay sameynayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka puntland iyo kuwa siyaasada ayaa waxa ay muujinayaan sida ay puntland kaga go-an tahay in doorashadaasi aynan saameyn ugu yeelan degaanadeeda isla markaana ay ka fogaato khatar walba oo amni iyo mid siyaasadeed oo ka imaan karta deegaanadaasi doorashada puntland ayaa waxa ay ka dhacday degmooyin kala duwan marka laga reebo saddex degmo oo magaalada garowe ay ka mid tahay islamarkaana ka tirsan gobolka nogaal kuwaasoo la hor istaagay islamarkaana ay diiday beesha ciise maxamuud siciid dani ayaana u muuqday inuu kabaha kasii ilanayo degnada puntland xaddii looga adkooda doorashadan muddo kororsigiina waqhtigiisa waa ilaaday dhinaca kalena ciidanka puntland ayaa saacadahaas u aadan waxaa xoogoodu ay mar kale bilaabayaan in ay u guuraan dibna ugu laabtaan magaalada lascanood ee gobolka sool worarka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidanka puntland ay isku diyaarinayaan inay galaan safar dheer oo ay ku gaarayaan magaalada laasacanood kadib markii doorashadii iyo sidoo kale guuxii xooga badnaa ee markii hore soo jiitay kana soo saaray jiidaha hore ee colaada ay hoos u dhaceen gabaabiyeen islamarkaana mucaaradku ay noqdeen kuwo ilaashanaya oo kaliya doorashada magaalada garowe casimada puntland islamarkaana ah mid doorasho ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba la qabaa-ilieyey islamarkaana xukuumada puntland ay ka qabsatay danaheeda oo ay iskaga tagtay garawe iyo sidoo kale saaxiibada afduubtay inkastoo taasi ay tahay mid sumcadaca kulah caasimadda puntland haddana waxaa looga leexday indhigu ku daato qorshaha doorashadaasi lagu hirgelinayo madaxweyne saciid cabdulahi dene iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa la filaya inay kulmaan saacadaha soo aadan islamarkaana wu u sagootiya inay dib ugu laabtaan jiidihii hore ee dagaalka mar haddii ay dhammaatay doorashadii culeyska badan ku haysay puntland inkastoo la aaminsan yahay inaynan kusoo guulaysan oo ay doorashada ay ka dhacsan yihiin oo aynan u hogaaminaynin kooxda madaxweyne siciid cabdulahi dene haddana xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in rajoweya ka qabaan inay meelaha qaarkood a ku soo baxaan waxa uu kula dardaarmay taliska ciidanka uu sagootinayo in ay si deg dega kaga qeyb qaataan xoreynta laascanood mar haddii dal loo aad oo duleedka ka ah magaalada ciirigaba ay ka dhacday doorashada puntland waa in gobolka soolna loo jihaysto islamarkaana lagu qabtaa doorashada codbixinta ee qof iyo cooda islamarkaana lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee magaalooyin kala duwan se dhulku wuu helo mashaareic iyo sidoo kale horumar deegaan oo la xidriidha sidii looga gudbi lahaa marxaladaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhashay colaada dhinaca kalena waxay xoguhu intaa kusii darayaan ene deni u aqbali doono qaab walba oo doonasho loogu qaban karo laascanood dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya halka loo waday hubkii lagu qabtay magaalada muqdisho xoga aan kasoo xiganay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowlada dhexeee sobaniya ayaa waxay muujinayaan in hubka la doonayey in lagu weeraro hoteelo iyo sidoo kale goobo xarumo dowladeed ah iyo kuwo gaar loo leeyahay intaba iyadoo weliba la qorsheeyey in ugu yaraan hal weerar l ugu yaraan saddex weerar hal maali la qaado dhinaca kalena sidaan xogta ku helnay waxaa arintan loo abaabulay si isku xiran iyadoo weliba loogu talagalay in hubka tirada badan gudaha loogu galo ugu yaraan saddex xarumood ilaa afar xarumood oo isku mar a si loo waayo qaab loo kala badbaadiyo islamarkaana ay dowladda iyo ciidamadeeda ammaanku ay ula howlgalaan qaraxyada iyo dhibaatooyinka taasoo horseedi kartaa inay ku cilaystaan meelaha qaarkood kooxdani oo ay si arxandaraa u laayaan dadka balse xogo la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in la qorsheeyey in weerar lagu qaado ra-iisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya marka uu marayo aaga wadada cabdikhaasin iyo sidoo kale wadooyinka kala duwanee caasimada iyadoo weliba weerarkaasi loo ekeysiinayo mid ay fuliyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda waxaa la aaminsan yahayin qorshahan uu yahay mid khatartii sare iyadoo weliba hubkan iyo sanadan ciidanu ah mid aad u badan lagu keydinaya guri ku yaalla isgoyska tarabuunka ee magaalada muqdisho sida ay xaqiijiyaan saraakiishina wuxuu ahaa hub loogu talogalay in uu noqdo keydka sannado badan iyo maalmo badan la adeegsado laguna dagaal galo iyadoo weliba ay suurtogal tahay in sidan oo kale loogu diyaariyey meelo kale hub iyo qaraxyo loogu talagalay in lagu weeraro magaalada muddo saddex bilood ka badan ayay caasimada soomaaliya ammaan ahayd waxaana markaan soo biralisanaya kooxihii aawaa afartaasi bilood bannaanka ka joogay ee aan fulin wax weerara wasaayadda sirdoonka soomaaliya ayaa waxaad ku <laughs> martay <laughs> inay hadba dhexda ka qaban doonto isku day kasta oo weerar oo ka yimaado ururada dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay ee la helayay ayaa waxay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka soon aaga tuulooyinka udhexeeya wadada laascanood iyo sidoo kale og ayaa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan ciidamada somalilan iyo qwsc kuwaasoo iska soo horjeeda islamarkaana isku horfariyay deegaano katirsan aagaas iyadoo weliba saraakiishu aynoo xaqiijiyeen in maanta somalilan ay isku dayday inay ka gudubto dhowr meelood oo kala duwan islamarkaana aagaasi ka tirsan iyadoo ciidanka s c ay ka hor istaageen dhaqdhaqaaqyadoodii waxaana la dareemayaa culeyska ciidan ee soo foodsaaray deegaanadaasi iyadoo weliba ay somalilan u muuqato markaan in ay raadinayso tab walba iyo xerad walba oo ay ku furi karto waddada lasacanoodiyo oog islamarkaana ay ciidankaasi kaga saareyso aagaasi iyadoo weliba qorshuhu uu u yahay in ay gaadmo si ah ay gudaha ugu galaan aagaasi oo ay cagti maryaan balse ciidamada ac c ayaa waxay sheegeen in foojignaantooda oo badnayd iyo la socodka dhaqdhaqaaqi ciidanka somalilan ay iskacaabini xooggan sameeyeen dibna ugu celiyeen goobihii ay isku dayeen inay ka soo weerarhaan aaggaasi deegaanada kala duwan ee hoostaga oog iyo sidoo kale waddada lasacnood ee laamiga ayaa waxaa ka soconaya diyaargarowga ugu ballaarnaa islamarkaana ku aadan sidii loo qorsheyn lahaa loona ballaarin lahaa tab walba iyo qaab walba oo ay isku haleeli karaan kuna wada shaqeyn karaan ciidamada dhinacyada kala duwan iyadoo weliba la furayo waddada sahayda iyo gurmadka iyo girgaarka loo marsiiyo ama gurmadka iyo taageerada loo marsiiyo ciidamada somalilan ee ku sugan goojacade dhinaca kalena isla goojacade waxaa ka soconaya dadaallo ku aadan سيدي يا إجهاك للشباب اللي نوجل اللي هيد الله سعند وقال الشرقنا والله كسر لو ذاك سحب هذا عارك ترى قبته وصلنا جرب وكحورنا وركنا مبل كوركنا واتري